dhimbiisha dabka ah ee maanta soolka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego ceelaf weyn colaadii ka bilaabmatay waa ki caara ku baxay caarana in aqli badan buu noqdayo maqaamkii sheekh isxaaq intu tagay ayuu laba ragcadood ka tukaday xukuumad dabadgelyadii laga bareeyo xukuumad lallaahi sixir bararkii naga jabi xukuumad biyo laga bareeyo xukuumad caafimaad laga bareeyo xukuumad waxbarasho laga bareeyo yaa lala dagaalamayaa se yaa loo dagaalamayaa colaaduhu ibtilo iyo aafo weeye inkaar iyo waxaa laga dhexlaa ubad agoomaba waa kii bii keelaha ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda war aqli maantayna kala saaraa meeshan ma maray dhiig dambeeyaanu laascaanood inagaga daadeen dhaqaalaheennuna ayaanu burburin war gobbaatiina argagixiso ma tiidiin oo idinma quurayno idinma odhanayno xaal baan idinka siinaynaa cilmaan barkhad jaamac batoon oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa si aad ugaga hadlay xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidoo kale xildhibaanku waxa uu taageeray go'aamo ay maalinimadii shalay tola soo saareen madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega somalilan isagoo garaadada gobolka sool loogu baaqay inay aqbalaan cid kasta oo ula timaada baaq nabadeed saaka waxaan doonayaa hadalkaygu ugu dambeeyaan hadlay waa tii aan arrinta laascaanood ka hadlay inaan maanta la hadlo garaadada sharafta leh ee gobolka sool garaadada sharafta leh ee gobolka sool waxaan ka codsanayaa aqligii xukuumadda dalka haysa wuxuu noqday colaad ay huriso iyo ciidan ay isticmaasho waxaan idinka codsanayaa in maanta aqligiinna iyo cilmigiinna aad ku badbaadisaan dalka iyo dadka inaadun calanka nabadda qaadataan waxaan qirsanahay inaad tihiin dad ku suntan halgan iyo gobonnimo waxaan qirsanahay inaad tihiin haldoorkii iyo haliyeeyadii la dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa waxaan qirsanahay inaad leedihiin taariikhda ugu faca weyn ee halgan soomaaliyeed iyo ta somalilandba waxaan qirsanahay inaad tihiin gobinnimo doonka dhabta ah idinma quurayo idinmana odhanayo waxa dadka qaar xilalka xukuumadda ka haya afkooda ka soo baxa xaal baan idinka siinaynaa waxa dhegihiinna aan qaadanaynin waxaan walaalayaal adeerayaal awoowayaal ummaddayadii iyo dadkayagii iyo deegaankaygii idinkoo ah aan si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag leydi ku codsanaya inuu aqligeennu maanta shaqeeyo in dhiigga dhayalka u daadanaya in dadka barakacaya in bulshadeenna tabaalaysan in dhibta socotaa inaad noqotaan kuwa ka damqadaydiku waxaan doonayaa si kooban dhimbiisha dabka ah ee maanta sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololeysa bilowgii waxay istiray xuladkaa qiiqaya iyo xaabada ololeysa awdal sula ilaan taariikhda basharka ilaahay wuxuu yidhi faqsusul qasas lacallahum yatafakaruun wixii shalay tolo somalilan ka dhacay inaan dib isku xasuusino ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabada ololeysa xukuumaddani sula waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama xabad bay la dhaceen ree awdal waa xadaariyiinoo markii Boorama taagnayd waxay dhaheen balaayo buulka iyaga kaa galla wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin ugaaskii gobolka lahaanaa nin aqli badan buu lahaa uu iska noqdo baladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay xuladkii qiiqa iyo xaabadii ololeysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tageen ceelaf weyn tii ka dhacday waad ogeydeen ceelaf weyn colaadii ka bilaabmatay waa kii caara ku baxay caarana in aqli badan buu noqdayo maqaamkii sheekh isxaaq intu tegay ayuu laba ragcadood ka tukaday kadibna xuladkoodii qiiqa iyo xaabadoodii ololeysay turki buu ka galay balaayo buulka ee kaa galay buuri xuladkii qiiqa iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayo burco istiri la kaale ree burco ayaa xaggii xasan daahir weersame waxay dhahdeen doobir doobiro cawaalo suqaariyo iyo isha caynaba labada hoteel bay ka kala galeen oo xidheen burco waa mid
حولت كي خي خي حابدي أقول له سعد أنا سوق عليه هرجيسة كأنا لا بدي حسب معارض أي جندها وصلان وحكة دعوات اللغة مظاهرات دعي دد باكود انت تدبا قفا ديك باكود داتي لقالا كبر مربي تدبات قف باكود أوعمي أغلقي الرأي فيصل يحرسبا يدين اللغو كلب حيو يقول واحد هذا نحولت كاقي قي حابدا أقول له ليس بلاي جري هاي كاقل فيصل علي ورابط وجدين حكومة ظاهر وقاق قصيو أي بلاي دو ذيك يا أبو جرجي سوى استك صاحدة إن لله وإنا إليه راجعون تاي سوال عنا الجرجي سوى استك قال حرسنا ما لا حرم كوتين أنت أمرك كصو وعدي حولت كودي قي قي حابدا أقول له ليس سيدو سو ودين وأكو هذا الله سعر الله سوى قال سيد اللي يدد أوك على إرنايا إذا كانوا واحد لا يرهن على سعرات يقرأ أدد إذا شرفت له قال عدي السيد كتريح كوت هاللي حلو تكوجا قيقة هي حابدا أقول له سكة قلا وإلهي كبريا إنه إلهي مهلك ركسيه وأنت سوى تاريخ دي الأعضي دب كان عيني نبتاس وعنو أركي تشرني حكومة هي بدي ده جامينات حولها وما دكوا بحسار حكومة حسلوني ضدك حركة استكو حدا حكومة يدي معارضة لبا معارض بدل كتيرو وحسبية معارضة هي حكومة معارضة والشعب كده يكون معارضة حكومة ده بتجريدي لجبرية حكومة لله سحر برا كين نجت شبي حكومة بيا لجبرية حكومة عافماد لجبرية حكومة وحبرشة لجبرية حكومة هالدور ككل دورة سومال لان انت يسكت جين اي كبرية عن دورة شو دل يدد بكو كلا بتبهدو اي نقابلنا مركو ليكي وداتي مر لبعض مر صدحات وحن بقادين اياه هذا الكي جيسي نمدا يقوب النمدا لها اي قناع صدين اي تبوتا ويولي هذا الكل هين تاسو كو حيرانا لحي تعالى نقاهد لنا يسا وناك بان نقاهد لنا يا دل كان بانو تشعال لهاي داد كيسانو تشعال لهاي نبت قريدي سانو تشعال لهاي نبتا وقارسيي دل كان يددك دقال كاسي بحاكم دا شالة طولي waxa hadlay beeldhan oo bilaraday Soomaaliland ku taagan tahay kamida go'aan bay soo saareen go'aanka dadku malaha si kale u arkayeen go'aanku waxa weyn waa tras kalsoonidii lagu qabay dawladnimada luntay haddu tras kulumana bulshadu noo dhismeeso dawladnimadu noo dhismeeso waxay dadkaasi bayaankay soo saareen odayaasha sharafta leh ee bulshada ay beesha hoggaaminayay shala talo go'aamadoodu aad arkayseen wax kale ma yahay حولت كاقيقي حابدا أقول له سحكو مدو وطو أي كعرري وكوي لها أنكو مدى بانات قادي كرينو وحانو قلنو سيدي أوفولي كريا كومي خلدري وطراس كبالو نبتا دقاع الكاسي مدود السعودي وينا قارسية وحكمي دا نبتا قالي يديك باح أمدهت انت كل ما تمرك اللقاي مادية داوعة نبتا دقالي أدالك قادي حكومة دو مشي كرسي لكن عيد كستبو وقت براكوع كمو كومنين انت اللي اسعانو اتكب بحضي بقلال كلاو عاصمة دا ايو قبلة دالك دقن وكي ماير كو هدلي ماير موغي ولها يان لبيحن عيد الله لي عيد هرقيس عيد وحكوية لكرسي لين تير برا سابك قبل كاو دلنا وكي هدلي وحا لو هدلي وحا هدلي حيش على دالك نيا دالك اللي قبل وحا هيد ان لدورة ودا تيرك يمن نمدا ومدا حنفتا يا حنون كو دقال كاسي ابو روحي نقطي ويل iyo waalidkii inay isnaacaan waxaanu arkaynay difiisadku dalka galiyay iyo tras laanta uu abuuray dagaalkaasi dad aan waxba isku qabin inay xulad qiiqay xaba ololaysay xukuumadu u shideysay lahaa samayada sameeyay laakiin dadku markii dambe aqligu ku soo noqdayo ay dareemeen waxaan inuu yahay kugu dhimayo ka dhimay oo dadkii aqligoodu u istaagay oo saxaafadii Soomaaliland ay wararka dhaxdhaxaad ka dhigtay oo dhalinyaradii Soomaaliland ay la tacaaduftay dhibta la asxaanood ka dhacaysa waxa soo dhani waxa u dhacayaan xildhibaanada hadlaya xisbiyada hadlaya cidda xilka kala haysa ee saldanadeeda hadlaysa idin hiilina sawad uun arkaysa dhibidkoodu ku kooban garaadadu ma aha dhib la asxaanood ku kooban ma aha wuxulad ka qiiqay xaabada ololaysa soo bilaabato shalay toola xildhibaanadii hadlayay ee maxamed abiib kamid aha ee axmed khaliif kamid aha ee xeeldheera kamid aha ee food xildhibaan food xaraga kamid aha waxa soo dhani cid runta xukuumadan u sheegtaaba waxay list bay ku qoran yihiin wariyasha saadeerada war ka daaya waxa loo leeyahay war qarandumis buug yar baabartan yaalo hadal raa war dalka ka daaya dhibta
waxaanu waa qaran dubis midna qaranka waa dhisisa midna qaranka dumisaayo chapter yar bay haystaan dadkana laga saaro muwaadinimada muhaafad ka muhaafad kana waa muwaadin ka mucaarad kana waa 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 muhaafad ma intaas markay dhacday dhibaatooyinka dhaqaale ee dul istaagnay waxa kamida boqolaalka qoys ee caasimada iyo gobolada kala degana ee kalsooni darada trust ka lumay ee dawladnimadu ee amnigoodu suugta lumay ee qaxay ee barakacay qoys kasta waxa laga yaba 1500 dollar bishii uu isticmaalay iskuulkooda caafimaadkooda biyohooda cashuurta dawladdu ka qaadanaysa bilyan isbay sanadkii gaaris way lumisay yaa la dagaalamaya sayaa loo dagaalamaya culaduhu ibtilay iyo aafo weeye inkaar iyo waxa laga dhaxlaa ubad agoomobo ka bii kala ilaahay intaad ka cabsataa nabada ay haysto waxaanu baaq u direynaa waa nabada war aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo war aqli aanu ku kala badbaadnaa ma jiro war maalin kasta dhigeyno haduu daadanayo dhaqaalahaynu burburayo dalkeenu iyo dadkeenu uu sii kala irdhoobayo la isnacayo aanu dib u dhacayno waxaan codsigeyga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanaynay inuu ugu hadlayno aan ka codsanaya in maanta aqligooda lagu kala baxo aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo traskii dawladnimada gudaheenu markuu lumay wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay aqliga maanta talinaya ee xukuumaddan hadduu goran la yahay international levelkii dunida aynu ka marin sawirkii siyaasiga ee Soomaaliya inuu dhulka galay militarygii saldhigii military ee Mareykanka ku dhawla tuska ku sameeyay colaada laascaanood iyo cuqubooyinka ka dhacay markay arkeen ayay dib u baxeen one step back basically and that the main reason markay nabadgelyada la waayo loo kala irdhoobayo loo kala kacay waxay dib ku keentay sharafta iyo sumcadda nabadgelyada Soomaaliland ay ibinaysay qaramada midoobay iyo danayaasha dunidu ay arkayeen inay iyadu hoos u dhacday waxay dib ku keentay colaadaasi in dalalkii jaarka ahaa ay yaabayeen isha kariyatay nabadgelyada mandaqada ka ifaysina inaga aan waxayn war waan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa hadal ina Jabuutaawi baa dhameeyay war Soomaaliland baynu nahay war meel lagu kala tagaa ma jirto war dalkan iyo dadkan afar qof way tagi laakiin 4 milyan ee Soomaaliland way hadhiyeen war maanta cid kastoo nabad idin wada garaadada waxaan leeyahay war aqbala war hadday suldaan tahay idin soo socda war hadduu yahay siyaasi idin soo socda war hadday tahay caalamka hadday tahay cidda gudaheenna joogta caqabada ina haysataa maanta waa xuladka qiiqii xabada ololeysay wataane aanu iska xakamayno qalcadaha taleexna ka gala nabadana qaad dhiig dambeeyaanu laascaanood inagaga daadan dhaqaalahaynuna yaanu burburin war gobaatiina argagixisa ma tiidin oo idinma quureyno idinma oranayno xaal baan idin ka siinayna war annagu waxaan idin naqaanaa inaydun tihiin haliyeeyada ummadda Soomaali meel kasto ay joogto haliyeeyada taariikhda Soomaaliland halganka ku suntana waa idinka Soomaaliland idinka leh la idinka ma laha baaqaygu waa baaq nabadeed nabadgelyada iyo wadajirka ummadeenu ilaashanayna war maanta aqliga garaadadaha lagu kala baxo aqli xukuumadeed meeshan kuma hayne waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dalkii dadko nabada waxa Ilaahay ka rajaynayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto waxa Ilaahay ka rajaynayaa caqabadaha iyo cuqubooyinka maanta xukuumaddaasi ay sababayso inuu Ilaahay si dhib yar aqliginu markuu shaqeeyo keenu shaqeeyo Ilaahay inoo dhaafiyo waan rajaynayaa inuu iman doono dhawaan hoggaamiye dhageysta dhibtiina hoggaamiye u dhagraariciya wax doonaysaan iyo wax diidaysaan hoggaamiye aan Soomaaliland idinka sheeganayn idinka idin sheegi doona aad u sheegi doontaan wax doonaysaan.